assalaamu calaykum saaxiib ayaal maxamed saalaax oo ka tagi doona liverpool xili ay u baahan tahay ronaldo nazario ayaa sheegay ciyaaryaanku u qalmin sanadkan uu ku guuleysto plono deor missy argentina oo galabta bandhig qurux badan sameeyey iskoor cusubna ka qoray taarikhda kubadda cagta iyo sidoo kale wada hadalada duglal race oo yeeshay weji kaleh xili ay kusoo birtay koox awood leh saaxiib hadii ad nagu cusubtaha nagu soo biro buuxi sharuda ad naga la mid noqon kartid maxamed saalaax ayaa ka mid aha ciyaartooyda qaramada qaaradda afrika markaasi ka qaybgala xulkiisa masar ayaase usoo baxay koobkaasi ciyaartooyda badana afrikantaee hogaamiyaasha u ah oo aasanaya xiliga kobabka qaramada qaarada afrika nabil kaiti maxamed saalax iyo saydi omaani ayaa ahaayeen nabil kaiti iyo sidoo kale saydi omani waa isaga tageen maxamed saalax ayaa ku sugan wuxuuna uh, bixi doonaa bisha janawary marka la eega isagoo matali doona xulkiisa qaramada qaaradda afrika ee dalka masar taa saameenayaa ay ku yeelan kartaa ciyaartoydu hogaamiye gorgian colop maadaama sanadkii lasoo dhaafay ay kaga dhammaysteen kaalinta anaad sanadkana ay doonayaan inay xoojiyaan oo ay ku guulaystaan horyaalka premier leaga dibna ay ugusoo noqdaan saameynaya ay ku yeelan kartaa sidoo kale ronaldo nasario ayaa sheegay ciyaaryanuqalmo lor mar wax laga weydiiyay sanadkan ciyaaryaaqalmodr maadaama arlan halani dbrn ayla dagaalamayaan misy oo ku guuleysta koobka aduun labadoodana ay ku guuleysteen markaasdlikoab sidoo kale halnku guuleystgoltoryaalka premier ligha ayaa wxhaaronaldo nasr wau qalmo misy inuu ka higto markii iku guuleysto hadii weydiin lahaa cida markaas loo calimasaaray waxaan si fudud kudhihi lahabila sodolooma qiimeyn doono markaasi waayihiisa kubadda cagta maadaama uu ka ciyaari doono kooxda inter miami ee maraykanka haalaan haddii uu sameeya bandhig qurux badan ayaa ay noqon karta in codo badan uu ka helo halkaasi maadaama champions leagi i ugu dambeeyey manchester city markii ugu horeysay uu kula gulaysto argentino oo galabta ciyaaraysana miisi bandhigii ugu quruxdu badnaa ayaa uu sameeyey goolkii ugu dhaqsiyaa badnaa ee miisy uu ansixiyo waayihiisa kubadda cagta ayuu ansixiyo waxayna ku qaadatay siddeetan ilbiriqsi oo keliya ama laba daqiiqo miisi laguma aqaanin in xiliyada bilowga uu goolal ansixiyo sida salatan ibrahim afiij ama ronaldo oo kale laakiin miisi ayaa galabta labadii daqiiqo ee ugu horeysay shabaqada soo taabsiiyey gool dhammaanka yaabiyay mucaashaqiinta kubadda cagta wuxuuna ka dhigay goolkii ugu dhaksiyaa badnaa ee waayiisa kubadda cagta u ansaxiya ciyaryaanka reer argentiin argentin markuu joogo misy madaxuu degan yahay mis micyaari argentiin a w dhaliya dacade wallahi wu dhaliy mis b s g micyaari msbsg ah

كور مرنا كوه أرسنال يالي ليا هاد دبار اكتدا دا دقل الرئيس يا قادن كرو ما أرسنال مسوحه واحا قادن كرتو كوه منجستر سيتي ميسي ميو قل ما بلونو دي السنة كان